السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أد بان دي سلام ولا هاي كصوماليات ما أنت وحنا دي صوبان دقي دونا على برنتي آد يادو قيمة بدن أي كفايدي سن دونا نمدا الصومالية دونا ما شاء الله قيب ترجعني ماذا أما أود سين ترجعني ماذا وعن رنتي دينكو كأني ودن كأني هويو على بتاسو عنو كأنه تعالى الدنيا جارهان ودن كلوي قانو مريكان وعلى برنتي لسكور راعي يوروبيان إيشيان أفريكان هي عرب كانتري هي ودن ماذا عرب تب سيدو كله وحي هذا ديار النوجود هاي دول كأني صوماليات جارهان هرجيسة وحلا نجيه لكرا جيبوتي توبيا مقدشو iyo guud ahaan qayga Soomaaliyeed meel kasta uu yahay hadaba alaabtaasi maxay tahay waa alaabuntii saacidaysa oo caawinaysa odayaasha Soomaaliyeed ama waalidiinta Soomaaliyeed rag iyo dumar alaabtaas oo markaa u kala qaybsamaysa qaybaha dumarka aad u xalinaya dhibaatooyinka ku dhaca sida infectionka caado wareerka iyo khalkhalka ku yimaada xilliyada ay doonayaan inay hooyadu ay uur qaado sidoo kale waxaynu haynaa alaab ku haboon oo xalinaysa dhibaatooyinka ragga ku yimaada sida khalkhalka sidoo kale ku yimaada infectioniska kala duwan ee ku dhaca ragga sidoo kale xalinaya mushkiladaha loo yaqaan prostate glandiska ku dhaca dhibaatooyinka ku dhaca prostate gland ama biyo baxa degdega waxay xoojinayaan way awood siinayaan xubinta taranka ee ragga sidoo kale biyihii bay raajinayaan sidoo kale waxay ka qayb qaadanayaan inuu qofkaasi helo ugxan fara badan oo markaa tarmin karaysa ama awood ugu yeelanayo inuu markaa awlaad ay halka ka beermato si ilaahayna hayna la qabtay adeegeena dabiiciga ee waliba herbalka ah guud ahaan waxa la isticmaali karayaa ilaa 3 bilood ilaa 6 bilood inta u dhaxaysa waanan hubaa inay Soomaali badan guulo weyn ka gaadheen inta qaadatay dambana waxaan u rajaynayaa inay ku guuleystaan oo ay la afar shay markiiba waana qaybtii ragga oo afar shay ka kooban iyo qaybtii dumarka oo 3 shay ka kooban ilaahay ayna la qabtay ku soo dhawaada adeega dabiiciga ee herbalka kuna saabsan qaybta hormoniska ama fertility-ga loo yaqaan ee dhalmada la xiriidha aad baad mahadsantihiin ku soo dhawaada insha Allah